Soomaaliya ayaa mashruuc ku kacay 210 milyan ah oo maalgelin caasimada dowlad goboleedada loogu talagalay waxay ka heshay bangiga adduunka waxaana maamulka mashruucaasi ka dhashay muran ballaaran kadib markii heshiis muran badan dhaliyay Muqdisho ay ku kala seexdeen wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya wasiirka ulaha guud ee dowladda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho kaas oo ku saabsanaa qaybsiga mashruucan iyagoo kaliya u qaybiyay saddex magaalo oo kala ahaa Garoowe Kismaayo iyo Baydhabo arrintaas ayaa waxaa ka dhashay muran badan kadib markii maamulada galmudug iyo Hirshabeelle halkaasi ay ku waayeen qaybtii ay filayeen mashruucan taasoo baraha bulshada si weyn looga dareemay kadib cabashadaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hakiyay heshiiskaasi qoraal baraha bulshada lagu faafiyay kaasoo kasoo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana u qornaa sidan iyadoo la tixraacayo amar kasoo baxay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa la hakiyay mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee magaalo madaxweynada dowlad goboleedada ee ay kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ee qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda dowlad goboleedada dib u eegis ayaa lagu sameyn doonaa mashruucan waxaa laga qayb gelin doonaa dhammaan dowlad goboleedada dalka ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddaba si muranka ka dhashay qaybsiga mashruucan iyo qaabka loo qayb gelinayo maamulada kale ee dalka isla markaana si siman loogu wada qayb gelinayo ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay in shir loo qaban doono dhammaan dowlad goboleedada dalka ka jira si arrintani xal la isla wada fahansan yahay looga gaaro mashruuca shalay aan kala saaxnay dowlad goboleedyada qaarkood runtii aan kala saaxnay gobolka Banaadir oo loogu talagalay inuu shanta dowlad goboleed iyo Banaadirba ay ka qayb galaan ayaa waxa ka soo noqday hadallo ayaa ka soo noqday cabashooyin taasoo la fahmi karo mashruucaas waa mashruuc loogu talagalay inuu dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba wax u qabto runtii waana mashruuc weyn oo intaba ku filan hase yeeshee hadalkaas soo baxay daraadeed waxaa qaraar lagu gaaray in loo kaadiyo oo dhowaan la isugu yeedho dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ciddii kale khusayso oo dee mashruuca World Bank kasoo qayb galo oo dabeetana dib loo eego oo dib loo habeeyo la isla eego si loo si mashruucaas uu noqdo mashruuc dowlad goboleed cid waliba kasoo qayb geli karto marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxa weeye mashruuca shalay la kala saahday dib baa loogu noqonayaa waa la isla eegayaa waxaana la hubin doonaa sida loogu talagalay in cid waliba u fahamto ah in laga wada qayb galo maxamed qays xasan maxamed oo cable tv magaalada muqdisho iyo dahab hadaba macmiil adigaan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida